munaasabadda sidee weyn la isugu soo dubariday isla markaasina ka qabsoontay hoteelka Green Plaza ee magaalada Hargeysa iyo waxa uu jeedkeeda guud ahaana daafurka ururka adkeynta qaranimada Soomaaliland waxana ka qayb galay gudoomiyaha xisbiga uu ciidan Jeneral Faisal Cali Waraabe wasiirka hore wasaaradda maaliyadda Maxamed Xaashi Cilmi Sheekh Aadan Siiro xildhibaano siyaasiyiin iyo masuuliyiin kale oo tiro badan ugu horeyna waxa munaasabadda daafuray kana hadlay gudoomiyaha ururka adkeynta qaranimada Soomaaliland waxaanu ka waramay waxyaabaha ururkani ka shaqeyn doono isagoona faahfaahin guud ka bixiyay furna ururka adkeynta qaranimada Soomaaliland ururkaas oo ay aasaaseen muwaadiniin ka tirsan Jamhuuriyadda Soomaaliland ujeedada loo aasaasay ururkan waxa weeyaan inuu dhalinyarada baro muwaadinimada iyo dhalinimada waxay tahay si ay ugu feejignaado dhaqdhaqaaqada ka socda Soomaaliya kuwaas oo sababay in dhalinyarada Soomaaliland loo jiheeyo dhinacaasi Soomaaliya oo ay mashaariicyo badan oo dalka ka jira awgeed dhinacaasi ay ardayda jaamacadaha iyo dhiigga cusba muqdisho looga qaan xadiyo ururkani wuxuu ka reeban yahay arrimaha siyaasadda arrimaha qabyaalada iyo urur diimeed midna maaha geesooda injineer Faisal Cali Waraabe gudoomiyaha xisbiga ucid Maxamed Xaashi Cilmi wasiirka hore wasaaradda maaliyadda iyo masuuliyiinta kale tirada badneyd ee madasha ka qayb galay oo halkaasi ka hadlay waxay tilmaameen inuu ururkani yahay mid loo baahnaa iyagoona si weyn u soo dhaweeyay nationka waxa dhisa leadership baa dhisa Soomaaliland aan qofku patriotku ma noqon karo haddaanu qofku aanu wadanka u patriotka jisimis tusay aanu deeq wax profile gareen haddaanu shelter siin haddaanu tacliin siin haddaanu sharaf siin haddaanu passport siin leadership keenna maanta siyaasiyiinteenu wax ciyaarayaan kaarka qabiilka ciyaaraya idinka imanka toosay ka xanaaqay waxa ka socda xamar ayaa idin kala qaybinayaan ku kala safiyo la reer hebelo maanta doonaya xog in qabsadaan hadii reer hebelo maanta qabsano ninka waxa ka soo xid doonsta dawlad shan sanadood oo iyaga reerkooda matalisa ay sameeyeen dawladda dawlad qaran oo umadoona matalisa cid ay ugu jirtaa qalbiga ma jirto dadka la isticmaalayaan waa idinka waa idan hanbaleenaya fiisha fiican baa leeyeen expose gareeya ku dhawaaqa ku qayliya kuwa inay xaqeenaga tagena blacklistka ku qora never back to Somaliland dhaha waxa laynu waxaana waa issue-ga somalization Soomaali baynu nahay walaalaynu nahay yes waynu nahay Soomaali laakiin Soomaali maxaa ka weyn Somaliland dernimada ka weyn waxaynu doonaynaa qaranimo qaranimadii waxa laynu markii ay xurriyadda doonaynay waxa laynu mandeeq baa lagu hadal qaar laga dhigay mandeeq hal anda dad dheero ina wada deeqda intii hees loo dhigay maandeeq marka maandeeqna hal xoreeyo baan leeyo laga xoreeyo boog laga xoreeyo qabyaalada taariikhdeenana dib ay weegno wixii wanaagsan aynu ka hadleen Rajabeel iyo inaan noqonne Rajo Kurdo aynu noqonno qabyaalada fool xumadaasi ayay ayay leedahay qarano laguma dhisi karo marka waa in horta nabadna waxaan ku adkaysan karnaa inaga oo qaranimo u dhaqana laakiin ma suuroobiisa qabiilna waan ahaani nabadna waan ahaani suuroobiisa qabiilku wuxuu doonayaa qaranimaduna wax gaara ayay wadataa munaasabadena ayaa gunaanadkiina ku soo idlaatay farxad reyn iyo jawi degan waa Idrus Cabdulla Ismaaciil Bershiya telefishanka caalamiga ee Somali Cable Hargeysa.